aqoonis weydaarsigan way soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka jubbaland ayaa looga hadlayay ama diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee looga hortegi karayo fikirka xagjirnimada iyo sidoo kale maandooriyaha oo ay si wada jir ahi isaga kaashanayaan labada wasaaradood ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedda madasha waxaa lagu casuumay culimada diinka ku dhaqan magaalada kismaayo kuwaas oo lagula taliyay in culimada ay door muhiim ah ka qaadan karaan wacyigelinta ugu muhiimsan ay markaasi leeyihiin sidii bulshada soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada ay ugu wacyigelin lahaayeen kuwooda aaminsan fikirka xagjirnimada iyo kuwa kale ee la doonayo in la badbaadiyo waxaa sidoo kale culimada diinka loo sheegay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta arrimaha la xiriira maandooriyaha oo la tilmaamay in saameyn weyn uu ku yeeshay bulshada soomaaliyeed loona baahan yahay in culimadu ay doorkooda ka qaataan waxaan oran lahaa guddiyada waa inay dabagalaan awalan ay dabagalaan mise meelaha wax lagu baranayo caruurta qaabka wax loo barayo isku xidhaan masaajidada iyo guddida masaajidadana isku xidhaan la iskuna xidha iskuul iyo madariso iyo wax walbaba inuu isku weydiino sidaan uga tashan lahayn ubadkeenna soo koraaya iyo bulshadeennanba sidii fikiraha xun ama waxyaalaha xunxun oo isticmaalayaan aan uga bedeli lahayn waxyaalaha waxa lagu bedeli karo oo aan dadka ku wacyigelin karno waxaa kow ka ahaa waalidka ilmaha dhalay inay guriga ku tarbeeyaan agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo qaafta ee dowlad goboleedka jubbaland cabdulaahi maxamed ibraahim oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay culimada diinka in ay qayb weyn ka qaataan arrimaha la xiriira wacyigelinta xagjirnimada iyo sidoo kale ka hortaga fikirada guracan ee argagixisada oo loo baahan yahay in dadka soomaaliyeed ay u istaagaan gaar ahaan culimada diinka waxaan marka rabnaa inaan culimada ku imbaawargarayno ama ku garabsiino la dagaalanka afkaaraha guracan ee ummadda khatarta ku haya iyo la dagaalanka maandooriyaha oo la dagaalanka maandooriyaha waxa weeye culimadu badanaaba warka iyagay inta badan soo gaaraya waxaa laga yaabaa wasaaraddu oo kale inay meel iska degan tahay dad boqolkiiba toban ka yaar inay xiriir la leeyihiin aadan maxamed salaad raadiyahay telefishinka qaranka magaalada kismaayo